Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa xarunta jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ku kala diray gaadiidkii ka shaqeynaya wacyigelinta la xiriirta qaadashada kaarka codbixiyeyaasha oo gobolka Saaxil ka bilaabmi doonta 29ka bisha 4aad 2017. Komishinar Maxamed Jaamac waxa uu bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay in ay soo doontaan kaararkooda codbixinta marka ay ka bilaabato gobolka Saaxil. Taagan gawaaridii maanta oo bisha 22 tahay bilaabayay wacyigelintii gobolka Saaxil, gaar ahaan labada degmo ee ah Berbera iyo Sheekh. Magaalada Berbera xaafadaheeda oo shan xaafadooda maanta ayay ka bilaabantay. Waxay ka soconaysaa wacyigelintaasu muddo 14 cashe ah oo 7 casho ka horeeya wakhtiga kaarka la qaybinayo oo xilligii diyaargarowga ah, iyo 7 casho oo ay hawshu socon doonto haddii aan la yari kaar bixintu ay socon doonto. Sheekhna sidaasi leeg way ka bilaabantay. Marka la dhaafo magaalooyinka dibadaha oo ah tuulooyinka iyo wixii labada magaalo ka baxsan, iyadana wacyigelinteedii waxay bilaabmaysaa 24-ka bishay bilaabmaysaa, waxaanay soconaysaa muddo 10 casho ah oo macnaheedu yahay 5 casho oo ka horeeya waqtiga kaarka la bixinayo iyo 5 casho ee kaar bixintu soconayso. Mas-uuliyiinta ururka Sosto oo ah ururka qaatay wacyigelinta codbixiyeyaasha ayaa isaguna goobtaasi ka ballan qaaday in ay goob kasta oo la iska diiwaangeliyey wacyigelinta iyaguna gaarsiin doonaan. Haddaan ahay hay'addan Sostana, waxaanu jecelnahay inaan goob walba gaadhno oo si mugle uga qayb qaadano shaqaalahayaga iyo monitoringkayaga. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanu si joogto ah ugu daba jirno hawshaasi inay gaadhay sidii loogu talagalay inay u fushay kaar qaadashada. Sidaad halkan ku arkaysaan, commissionerskii hay'addii wacyigelinta fulinaysay oo ah Sosto iyo qoladii gaadiidka ayaa halkan saaka ku diyaara si official waxay uga bilaabatay gobolkan Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera iyo Sheekh. Ballan qaadanaa oon mataqaana urur ahaan ka ballan qaadanaa inaanu mataqaana samayno wacyigelinta sidaanu ku soo saxeixnay contract inay meel kastaba ka dhacdo iyo waqti kasta oo la taagnaanayo meesha. Waxaa kaloo markhaati nooga ah mataqaana monitoringka ay wataan qolada komishanaradu, odayaashii degmooyinka oo mataqaana xaafad xaafad u soo maro, iyaguna codkooga ku hadli doonana waan ku wareejin doonaa. Cuqaasha iyo salaadiyiinta komishanka doorashooyinka kala shaqeyn doonta wacyigelinta bulshada gobolka Saaxil waxa ay soo dhaweeyeen sida ay komishanku shaqada uga wadaan gobolka. Todobadii saaka deetanayeen baabuurtana horteeda taagan hawl ay ku filinay. Xaafad xaafad baan u soo marnay, guri guri baan u soo marnay, waanu shaqaynay. Dadkayga waan soo wacdi gelinay, si wanaagsan bay nooga qaateen. Waraaqahooda iyo deetaa hawshadu waa diyaar, waan u wada sheegnay, waan u deetnaa, way hawshu waa nala qaateen waqti. Dadka aad iyo aad baan ugu wacyigelinay inay kaararka qaataan, inay hawshii doorashooyinku ay nagu soo fool leedahay. Fariintan weli maanta miidiyaha umaleyna oo aanu leenahay jaaniska ka faa'iidaysta kaararkii